والله يدي قيبنا يا ورطة تبتنا وكدود فدقي ما انت يقولها قورتي دي سومالي لانو شير قدومين يا قدوميها قولها سي سليمان محمود آدن ايا مضرياش اللو قيبية حير كمعدنتا حير كمعدنتا ودوان كسو قد بي قولها وكيلة دي سومالي لان اسلامر كاسينا مدهور يالي قولها قورتي دا ايا هوري قدوميها قولها سي سليمان محمود آدن وحا وقوساري قدي كوا سي وحكا بدل يكا بس كسو سميي waxaan maanta loo qaybiyay mudanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland iyadoona la siiyay hal maalin ay soo naqishaan waxaan doodiisa gudagali doonaan maalinta salaasada oo isugu soo noqon doonaan fadhigooda kan xiga gudoomiyaha golaha guurtida Salaaban Maxamuud Aadan oo furay fadhigaasi ayaa waxa uu amray in loo qaybiyo mudanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland xeerka macdanta waxaan mudanayaasha ku amray inay soo naqishaan halkaasii maalin oo xeerkani wax ka bedelay kaabis lagu sameeyay waxaan gudoomiyaha Salaaban u sheegay in mudanayaashu isku soo noqon doonaan maalinta salaasada kadibna ay bilaabi doonto dooda xeerka macdanta ee Soomaaliland maatay baayay weeyo salaasada iyo waaw asbuulki soo fiicay saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed السلام عليكم السلام عليكم وحنا بتعلم هاي قوي سحانيد هو قلاني إنترنت ضعيف وقتي جينا في عن إنك كعياره دل بإنترنت كفيبركو أهم الحوار بدن اسكو حلين لما دال بدن كرا 818 سعد نوبي حبناتو